halkani waa xogsoor media wararka aan idin hayna saakay waxa qayb ka ah madaxweynaha dawladda Soomaaliya oo kulan la qaatay safiirada Soomaaliya ka fadhiya wadamada dibadda isla markaana si kulul ula hadlay muxuu madaxweynuhu kala hadlay safiiradaasi ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ballan qaadiye kale oo yaab leh u sameeyay haweenka dhalinyarada iyo xildhibaanada kasoo jeeda magaalada Dhuusamareeb safiirki Soomaaliya u fadhiyay ee Kenya uu loo yeeray isla markaana lagala hadlayo qadiyada Soomaaliya iyo Kenya agudigii baarlamaanka ee loo xil saaray xiisadii dadkii lagu laayay magaalada Gaalkacyo oo warmurtiyeed soo saaray iyo qodobo kale oo muhiim ah balse hadii aad ku cusub tahay channelkeena subscribe dhe oo gambaleelka riix si muqaalada inay kugu yimaadaan Weynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada casho sharaf lagu maamuusay toddobaadka xurriyadda ugu sameeyay diblomaasiyinta iyo danjirayaasha dalalka aan saaxiibada nahay ee ka hawlgala magaalada Muqdisho. Madaxweynaha oo hadal kooban munaasabadda ka jeediyay ayaa ka sheekeeyay sooyaalka Soomaaliya iyo marxaladii adkayd ee uu dalku soo maray isagoo hoosta ka xariiqay waddanka uu hadda cagta saaray dhabbada xasiloonida iyo horumarka madaxweynaha ayaa xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay tixgelinayso saaxiibtinimada ay dalalka caalamka la leedahay isagoo sheegay inuu ku kalsoon yahay horumarka iyo dib u soo kabashada Soomaaliya inta ay dawladdu garab ka helayso shacabka Soomaaliyeed ee adkaysiga badan iyo saaxiibada caalamka Madaxweyne Farmaajo ayaa marti sharafta uga warbixiyay dadaalada ay dawladdu ugu jirto sidii Soomaaliya loo gaarsiin lahaa horumar waara isagoo la wadaagay siyaasadaha hortabinta u leh dawladda ee dhinacyada amniga, hanaanka maaliyadda iyo siyaasadda loo dhan yahay. Ladies and gentlemen, let me take this opportunity to welcome you to Villa Somalia in this historic mudan ayaal iyo marwooyin aan fursadan uga faa'iideysto inaan idinku soo dhaweeyo Villa Somalia. Run ahaantii waan ku faraxsanahay inaan idinku marti geliyo halkan si aad noogala qayb qaadataan dabaaldegga sanad guurada 1999-aad ee ka soo wareegtay madax bannaanideenna. Somalis around the globe have been celebrating this joyous occasion throughout the past week. Soomaalida ku dhaqan daafaha caalamku waxay munaasabadan qiimaha leh u dabaaldegayeen toddobaadkii la soo dhaafay oo dhan. Waa damaashaad Soomaalida ugu suntan rajo iyo farxad. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad ka warqabtaan, Soomaaliya waxay sanadihii la soo dhaafay sameysay horumar xawli ah. Waxaan ku farxsanahay inaan idinla wadaago in dawladdeedu ay gaartay guulo waaweyn intii aan talada hayay, walow ay caqabado jiraan. With some challenges and difficulties. In the economic front, Somalia has made great progress in fighting corruption. Dhanka dhaqaalaha, Soomaaliya waxay horumar la taaban karaan ka sameysay la dagaalanka musuqmaasuqa, sar u qaadida dakhliga gudaha iyo buuxinta shuruudaha deyn cafinta ee hay'adda lacagta adduunka IMF. La dagaalanka musuqmaasuqa iyo dib u habeynta hannaanka dowladnimada ayaa dawladdeena suurageliyay inay si joogto ah u bixiso mushaaraadka shaqaalaha dawladda iyo in meesha laga saaro dhaqaalihii yaraa ee aan haysanay ee la lunsan jiray. Waxaa intaas dheer, dawladdeenu waxay ku guuleysatay inay xalliso gadaalooyinka hannaanka maaliyadda. Waxaa naga go'an inaan beesha caalamka kala shaqeyno dib u habeynta hannaanka dawladnimada heer federaal iyo heer dawlad goboleed. We are committed to working with international partners to establish a suitable governance reform both at the federal level and state level. Ladies and gentlemen, despite security challenges we have been dealing with, I believe that Somalia mudanayaal iyo marwooyin marka laga yimaado caqabadaha dhanka amniga waxaan aaminsanahay in Soomaaliya ay leedahay mustaqbal ifaya tan waxa cadeyn u ah doonista xoogan iyo adkaysiga shacabkeena oo si adag uga hor yimid argagixisada. Mar labaad ayaan doonayaa inaan hoosta ka xariiqo in dawladda Soomaaliya ay ka guuleysanayso cadowgeeda ayna ka go'an tahay inay horumar ka gaarto dhan walba. Waxaan jeclaan lahaa inaan beesha caalamka uga mahadceliyo taageerada hagar la'aanta ah ee ay ku kaalmeynayso shacabkeena. Waxaan idiin sheegayaa inaan dadaalkiinu noqon doonin hal bacaad lagu lisay. Taageeradiinnu waxay qayb libaax ah ka qaadatay horumarka aan gaarnay sanadihii la soo dhaafay.
in the past few years. We are here to work with our international partners to build a great halkan waxaan u joognaa inaan saaxiibadeena caalamka kala shaqeyno sidii mustaqbal fiican loogu abuuri lahaa dadkeena and maybe less aid programs from now on. Finally, I would like to conclude ugu dambeyntii dowlad iyo shacabba waxaan naga go'an inaan dalkeena hor u dhaqaajino isla markaana aan dhisno dal dhexdiisa nabad ah dalalka dariska ahna nabad kula nool mahadsanidiin ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane xasan cali khayr ayaa maanta magaalada dhuuse mareebe xarunta dowlad goboleedka galmudug kulan kula yeeshay qaar ka mid ah haweenka ku nool magaalada kulanka ra'iisul wasaaruhu la yeeshay haweenka dhuuse mareebe ayaa looga hadlay diyaar garowga gogosha dib u heshiisiinta galmudug ee la dhigay caasimadda galmudug iyo in haweenku ay si buuxda uga qayb qaataan dhismaha dowlad goboleedka galmudug ayna soo dhaweeyaan martida magaalada imanaysa lana shaqeeyaan laamaha amniga dowladda federaalka ra'iisul wasaare xasan cali khayr oo haweenka uu kulanka la yeeshay uga mahadceliyey fikradaha wanaagsan ee ay ka qayb qaadanayaan dhismaha iyo dhammaystirka hay-adaha dowlad goboleedka galmudug ayaa haweenka soomaaliyeed ku ammaanay doorkooda badbaadinta jiritaanka qarannimada dib u heshiisiinta isdhexgalka iyo abaabulka bulshada waxa uuna ku dhiirigeliyey in ay laba jibaaraan dadaalada horumarinta bulshada kulanka uu ra'iisul wasaaruhu la qaatay haweenka ay goobjoogayaalka ahaayeen madaxda fulinta galmudug iyo xildhibaano ayaa qayb ka ah kulamo uu bulshada qaybaheeda kala duwan kula yeelanayay deegaanada galmudug oo muddo toddobaad ah uu ku joogay safar uu qorshihiisu ahaa dardargelinta qorshaha dhismaha dowlad goboleedka galmudug oo loo dhan yahay waxaan jeclahay marka hore inaan ku bilaabo maalmahan waxaan socdaal ku maraynay qaybo ka mid a deegaanada galmudug oo intiina xalay xafladii joogtay ugu dambeysay ay ku soo dhammaatay in laysla gartay in magaalo madaxda galmudug ee ah dhuuse mareeb ay noqoto magaalo madaxdii galmudug si markaa hawshaasi ay u dhaqan gasho waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa sheekh shaakir iyo dhammaan shacabka reer galmudug gaar ahaan shacabka reer dhuuse mareebeed oo ka shaqeeyey in safarkeennu uu ku dhammaado guul halkaana waxaa isugu imaan doona dad soomaaliyeed oo fara badan oo galmudug iyo meel kasta ka soo jeeda sababtoo ah waxaad saldhig u noqon doontaan dowlad midaysan tayaysan toosan oo ay leeyihiin dhammaan dadka reer galmudug heshiiskaas halkaas ka dhacay iyo wanaaggaas bilaawmay maadaama haweenka soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay iyagu yihiin lafdhabartii bulshada soomaaliyeed waxaan aad idinkugu boorinayaa inaad ka shaqaysaan hawshaas bilowga ahi inay miradhal noqoto si aad u siisaan dadkiina adeegyada ay u baahnaayeen intaas ka sokow waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo dadaalka dalkiina aad ugu jirtaan meel walba oo waddanka aan tago ama xamar ama magaalooyinka kaleba markii laga hadlaayo waddaninimo iyo qarannimo markii dhib dhaco markii loo baahdo in laysu gurmado waxaa mar walba ragga ka soo horreeya haweenka soomaaliyeed ku dhowaad 30 sano oo dalkan dhibaato ku jiray idinkaa laydinku fakaday maadaama idinka laydinku fakaday waxaan rabaa inaad ku dadaashaan midnimada idinka idinku hartay in dadka kalena aad gaarsiisaan annagana waxaan caddaynaynaa inaan idinkala shaqayno wax walboo xuquuq ah oo aad leedihiin inaad heshaan haddii ilaah yiraahdo wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga waxaa u yeedhay safiirka jamhuuriyadda kenya iyo jamhuuriyadda federaalka soomaaliya howlgab
لوكاس تومب وحنا لو ديبي دمبال ديد معلوس او كردن افرين عال ابوره او لغو باهيي تويتر كتدبي لاتن كيشون لغو كونيو استغالي توان كان ميدا حوكايا سري وسهر دارما ديبت دكين يا مدان مشاري كامبو وحنو عرقنا فرين تاسلغو فافية تويتر كميد ميل كودعك احمد حبناني دي سوماليا مدن مدي ديو بدقب كدول كيدا sidoo kale waxa ay daawacaysaa xiriirka ka dhaxay Soomaaliya iyo Kenya Soomaaliya waxay taagan tahay daris wanaag xushmad iswaydaarsi iyo iskaashi dhow oo kala dhaxay wadamada dariskeed ah sidaas la mid ah ayay ka rajaynaysaa Kenya gudiyadii xal u helida dilalka gaalkacay ee ka kala socday golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee maalmahan ku sugnaa magaalada gaalkacay ayaa soo saaray war saxaafadeed ورصحافدات كوكو كوبون دور قضوة يا وحي كغهد لين كولا مدي اي لقاتين مامولك مغالد غالكا اي قيباها كالدوين اي بلشاد مغالد اسيه اللذي ددكي لغولا اي غالكا اي كسو كالتشاد اي مامولك كونفور غالباد اي هير شباله قدقا يا وحي سيدو كالشيغان اي دمان كولا مدى اسي كدباي سو سارين دور قضوة او حال او نقن كرا نبد غليادة ددكا كسو تشاده ديگان ند كونفور غالباد اي هير شباله كواسو كالاه in dhammaan dadka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ay amniga guud kala shaqeeyaan maamulka magaalada Gaalkacay iyo hay'adaha amniga sidoo kale in shacabka ka soo jeeda labada deegaan ee Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed laga joojiyo falalka lagu eedeynayo ay geystaan kuwa loogu yeero argagixisada in dhammaan dadka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ay amniga kala shaqeeyaan maamulka magaalada Gaalkacay iyo hay'adaha amniga sidoo kale in shacabka ka soo jeeda labada deegaan ee Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed laga joojiyo falalka lagu eedeynayo ay geystaan waxa loogu yeero argagixisada iyo in dhammaan dadka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ay sameystaan gudiyo maamulka magaalada Gaalkacay kala shaqeeya amniga iyo nabadgelyada.